sida ay sheegayaan waya joogii hore ee sababta u ahaa qorista iyo aqrinta farta soomaaliga. Afka soomaaligu waxa uu ka mid yahay luuqadaha looga hadla qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, waana luuqadda kaliya ee kulmisa dad aad u fara badan oo ku kala baahsan dhul aad u ballaaran oo dhaca gacanka Tujara ilaa iyo wabiga Tana ee waqooyi bari dalka Kenya. Maanta oo kale waxaa caalamka laga xusaa maalinta afka hooyo, waxaana bishii November sanadka markuu ahaa 1900 shir ay qabatay hay-adda UNESCO ee qaramada midoobe la isku raacay in wixii ka dambeeyey 2000 sanad kasta la qabto xuska maalinta afafka hooyo. Inkastoo farta Soomaaliga la qoray sanadka markuu ahaa 1972, haddana waxaa jirtay xorriyadda ka hor in dad badan oo aqoon u lahaa luuqadaha Faransiiska, Ingiriiska, Carabiga iyo Talyaaniga, islamarkaasina gacan ka geystay hindisihii lagu qoray afka hooyo. 1 July sanadka markuu ahaa 1916, dowladdii rayidka ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Aadan Cabdulla Cusmaan waxaa la aasaasay macad iyo qoraayaal Soomaaliyeed oo ka soo baraandega habka loo heli karo qoraalka farta Soomaaliyeed oo qoran, hase yeeshee iskudaygaasi waxa uu noqday mid fashilma kadib markii la isku qabtay nidaamka xuruufta ee farta Laatiinka iyo Carabiga. Sanadka markuu ahaa 1917, waxaa dowladdii kacaanka ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay 1969 ay ku guuleysteen magacaabidda guddi kasoo tala bixiya habka loo qorayo afka hooyo. Guddigaasina waxa uu sidoo kale ku fashilmay in arrintaasi la isku raaco. Bishii Oktoobar 2020-keedii sanadka markuu ahaa 1972, dowladdii kacaanka ahayd ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday go'aan ah in farta Laatiinka loo isticmaalo qoraalka farta Soomaaliga, iyadoo isbeddel yar lagu sameynayo nidaamka erayada, gaar ahaan xarfaha, shaqallada iyo shibanayaasha. Haddaba maxaa iska bedelay qorista iyo aqrinta farta Soomaaliga? Waxaa ka jawaabaya Abwaan Cabdikariin Faarax Qaari Jiir, oo ah abwaan Soomaaliyeed oo heese badan oo caan ah soo sameeyey sida heesta baladweyn oo uu ku luqeeyo fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar. Heesti la oran jiray afkii qaraad ha moodin, carabku qaldi maayo sida caanaha qulquriya. Heestaas ayaa geynay idaacada Raadin Qudisow. Afkii qaraad ha moodin, carabku qaldi maaye sidii cala qulquriya. Maalinta ummadda Soomaalidu dhalatay yahay taariikhda ummadda Soomaali Ilaahay uu abuuray maalintii afkeeda ay ku dhawaaqdeen waxay ahayd in kacankii uu tilaabadii ugu weyneyd oo markii nabad iyo wacbalga ugu horreysay afkii Soomaalida la qoray guri walba qalinka buugu la qaasay yahay. Allah u naxariisto raggii ragga ahaa Yaasiin Cismaan Kenedidi, Shere Jaamacdi, Muuse Galaali, Sheekh Xariiri, rag badan ba hadda ilaashaa ka mid yahay ayaa hadda nool raggii ka shaqaynayay, Cabdi Faarax Ilaashaa. 2020 oo hadda la marayo iyo sida ay wax walba isku bedeleen waxaa sidaasi si lamida isku bedelay oo hadda baaba ku dhow afka hooyo, sida uu mar kale sheegayo Abwaan Cabdikariin Jiir. Maanta waxay ummadda Soomaaliyeed u ahayd maalin taariikh leh. Maanta waxay maraysaa inkii afkii Soomaali intuu baaba'ay oo dhulka ku dhacay in habaryar habo hadaba waa la kala gooyey. Habaryar habo ayay leeyihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaalida xusuusinaya Maxamed Siyaad Allaah jaradii ka waraabi, nin ka dambeeyey dalka uu soo kicin Ilaahay jaradaa ka waraabi Maxamed Siyaad Barre, Allaah jaradii ka waraabi Maxamed Siyaad Barre, ninka ummadda afkeedii iyo farteedii qoray. Maanta Mareykanka haddaad tagto waxaad baranaysaa afkii Mareykanka, haddaad tagto carabta afkii carabta, haddaad qolo wala afkeeda Jarmalkaad baranaysaa. Adiga kaagir waa ka tagsay Allaha carabka kaa gooy, Soomaali carabka Allah idinka gooy, afkiinni iyo dhaqankiinni diinteena waa ka tagsay. Colaad baa ku leexshay habeen iyo maalin. Heel waa saas. Haddaba ummad aan ilaashana afkeeda iyo dhaqankeeda waxay halis ugu jiraan in ay dabar go'aan, waxaana xil dheerayaasha afafka hooyo ay ku tilmaamayaan in la xejisto dhaqanka iyo afka oo muhiim u ah ummad walba.